wasiirka hore ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Soomaaliland Cali Maxamuud Axmed Cali Sandulle oo ka mid ah mas-uuliyiinta xisbiga kulmiye oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa ku eedeeyay musharraxa xisbigaasi inuu gaf siyaasadeed uu ka galay beelaha dega gobollada Sool Sanaag iyo Buuhodle kadib markii musharrax Muuse Biixi Cabdi uu magaalada Boorama ka sheegay in wasiirka hore ee wasaaradda arrimaha gudaha Cali Maxamed Waran Cadde ay xilka uga qaadeen sidii kursigaasi loo siin lahaa bulshada degan deegaanadaasi. Xisbiga kulmiye ilaa hadda waa nahay, ilaa hadda yoomana ahaada aan idinla hadlayo waa nahay. Saaxiibkay Muuse Biixi oo ah madaxweynihii doonayay inuu xilka qabto ayaan xalay dhegaystay, aad baan uga xumahay. Waxaan ka dhegaystay wuxuu yidhi, Muuse, kursigii uu Cali Warran Cadde u yeedhay wuu hambalyeeyey. Kursigaa Cali Warran Cadde ku fadhiyey wuxuu ahaa kursi uu leeyahay, buu ka dhigay. Waxaanu nidhi, Caliyow ka deg aniga iyo xukuumaddii iyo xisbiyadoo dhammi, ama xisbiga kulmiye, sorry, aniga iyo xukuumadda iyo xisbiga. Halkaa waxaa ka baxay sir aad u culus, muxuu ahaayey jabinta stuur, muxuu ahaayey wixii aynu qoranay oo aad moodo laad in lala dhacay, waxaad moodo dowladnimadii in laga dhigay reero. Wuxuu kursigaasi u muuqdaa kursi la siiyey reer oo nin siiyey oo loo baryey oo reero kale oo isaaqay isugu tageen oo la warbal qoladan kursigan aan siino. Waxaa nasiib darro ah kursigaasi waa kursi qaran, waa kursi dastuur leh, waa kursi sharci ku fadhiya. Kursiga ina cigaal oo ay Muuse Biixi isku reer yihiin ma wada caaye oo ma odhanayo reeraha qalad galaye ina Biixi. Waxaan ogahay nasiib darro ayaan u arkay Muuse oo 12 casho ay ka harsan tahay doorashadii inuu maanta yidhaahdo reer hebel baan kursisin. Aad iyo aad baan waxbaay dadka lagu gafay odhan maay Soomaaliland oo dhan baa lagu gafay, mana odhanayo reer baa lagu gafay. Faysal Cali Waraabe, runtii waan uga mahadcelinayaa, dhowr jeer baan dhegaystay oo aan xalay qura ahayn isaga oo leh war maxaa Soomaaliland igu ilowday. Waxaa leeyahay Faysal wuu mudan yahay, wuxuu mudan yahay in la doorto, wuxuu mudan yahay dalka inuu madaxweyne ka noqdo, wuxuu mudan yahay inuu hogaamiyo Soomaaliland. Waxaana isleeyahay hadduu Faysal muddo hogaamin lahaa dalka 3 sannadood ama 2 sannadood ka yar, in ictiraaf ku degdeg u iman lahaa. Waxaan kuu qirayaa Faysalow, in meel lagaaga dhacay aad xaq u leedahay, waana ku dooran doonaa haddii Ilaahay calaf kuugu daro, wax walbana calafka ka akida. Cabdiraxmaan Abdillaahi, Fantastic, Sab TV, Hargeysa.